kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v e kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qudobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn dood xoogan oo ka dhalatay xerada generaal goordon oo magacii laga bedelay loona bixiyay xerada generaal mubaarak warbixin ku saabsan sababta generaal u dhintay qarankan looga bedelay xeradii ciidan ee magaciisa lagu xusay warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doona waasamidee xerada kale ee lagu bedelay generaal goordon wararkeenna kale ee muuqaalkan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn xog hoose oo sheegaysa in maamulka galmudug uu qudaraynayo guddiga doorashadana ka soo hor jeedo iyo guddoomiyaha la doortay qoorqoor laba xubnood oo uu soo xulo la soo warinayoy in lagu celiyey iyo xubnaha ka yimid galmudug ee ku jira guddiga doorashada oo la ogaaday inay ka soo hor jeedaan hogaamiye qoorqoor warbixin aad u culus ayaan kuusoo gudbi doonaa iyo ragga ay taabacsan yihiin xubnaha galmudug ka yimid ee ku jira guddiga doorashada wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn guddiga doorashada oo doortay xubnihii doornaa ee horay loo soo xulay iyo wakiilkii xasan sheekh u oloolay jiray oo loo doorta gudoomiyaha gudiga doorashada hadaba waa kuma cabdixakiin ninka gudoomiyaha noqday ee markaasi hogaami doona guddiga iyo arimaha doorashada xisbiga u b d xilal nuuceeb ayuu markaas uga magacownaa oloolaha xasan sheekh kaalin inteeleg ayuu ku lahaa ba groonkiisa dabasa muxuu yahay muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doona iyo faransiiska oo lacag ka badan boqol afartan iyo shan dhibic lix milyan ka cafiya dowlada soomaaliya kadib heshiis dhacay oo lagu saxeixay daynta laga cafinaya soomaaliya afartan qodob ayaan ku bidhaamin doonaa muuqaalkan inala joogo qodobkeena koobaad dood xooggan ayaa ka dhalatay xeradii generaal gordon ee ku tila degmada hodan ee gobolka banaadir oo la sheegay in laga bedelay magacii laguna bedelay xerada generaal mubaarak generaal mubaarak waa nin imaaraad u dhashay oo bilo ka hor lagu dilay xerada generaal gordon dhexteed isaga iyo saraakiil kale waana taliyihii markaasi howlgelinta ciidanka imaaraadka maa maxamed mubaarag ayaa lagu magacaabi jiray magacaas ayaa loo bixiyey xero goordan xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray guddiga e waanidaadu warqada lagu sheegay in xeradan loo bedelay aba laga bedela magaca loo bixiyey xero goordan ahayd markii hore loo bixiyey xero mubaarak taasoo ka dhigan mid dhaliso dood xooggan oo dad badana waxay iska weydiinayaan sababta kalafta in villa soomaaliya ay markaas magacii ka beddeshay ee xeradan oo lagu beddelay nin ajaaniib oo lagu sheegay inuu u dhashoy imaaraadka carabta ma imaaraadka lagu raalligelinayay ma mansab kale iyo magac kale ayaa lagu raai raaligelinayay ma jirto faahfaahin rasmi madaxweynaha soomaaliya ayaana xeradan ee magacii generaalka soomaaliyeed ka tiray isagoo ku amray in loo bixiyo magaca corneel shisheeye oo imaaraad madaxweynaha soomaaliya ayaa la soo warinayaa in toddobaadkana soo aadan uu gaari doono dalka imaaraadka carabta isagoo halkaas ku markaasi saxiixi doono heshiisyo waaweyn oo lagu sheegay inay yihiin heshiisyo dowladda imaaraadka carabta lagula gelayo sidaa warbixintu sheegaysa inay dib usoo celiyaan xerooyinkii ciidanka tababaradii iyo sidoo kale saadkii militarig arintaasi waxay hordhac u tahay in xeradii laga bedelo magac oo loo bedelo magac imaaraadka sargaal u dhasho u leh dhinaca kale filla soomaaliya waxay soo saarta wareegto kale oo markaasi magaca generaal gordon loogu bedelay xero kale oo magacii hadalhaynta ka dhaliya baraha bulshada lagu bedelay warqadan oo soo baxday ayaa sidaa markaasi lagu sheegay in generaal gordon magaciisa loo bedelay xero damaayo kasoo hor jeeda xero gordon oo loogu magac daray allaha u naxariista gordon taas ayaana ka dhigan in labada magac magacii generaal gordona lagee xerada kasoo horjeeda goordon ninkii imaaraadkani xeradi generaal gordon ee lagu dhex dilay magaciisa loo bixiy madaxweynaha soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu qaadayo tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan arrimahan wallow doodo badan ay ka taagan yihiin doodahaas ayaana u muuqanaya kuwo culeyskoodaleh dhinaca kale markaan eegno soomaalidu waxay tiraahdaa nin dooran doorta maxa u dhahdeen dadka saxa u dabaajiseen habinkii lagu dhawaaqay guddiga doorashada habinkii ku xigay waxaan sheegnay saddexda xubnood ee guddoomiyaha guddiga doorashada gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeynta laga dhigayo inkastoo hadda xogeyntii laga reebay oo aan la magacaabin oo aan la soo bandhigin laakiin labadii xubnood aynu horey u sheegnay toddobaad ka hor ayaa la magacaabay inay noqdaan guddoonka gudiga doorashada labadaas xubnood ayaana intaan guddiga lasoo xudin kahor la sheegay inay noqon doonaan xubnaha doorashada hoggaami doona haddaba guddigii doorna ayaa maanta la doortay si gacantaaga todoba iyo toban qof ayaa u codeysay maadaama guddigu sideed iyo toban ay yihiin inuu noqdo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka guddigan ayaana gacantaag uga codeeyay ninkaan waxaana sidoo kale ay ka koobayihin sideed iyo toban xubnood oo dhowaan ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa loo doortay cabdixakiin waa cabdikariin anraade axmed xasan waxaana gacantaag ugu codeeyey toddoba iyo toban xubnood wuxuu sidaasi ku noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka cabdikariin baan garoonkiisa iyo waxyaabihii soo qabta waneegi doonaaye sidoo kale nin lagu magacaabo saadiq abshir garaad oo aan horey u sheegnay inuu yahay guddoomiye ku-xigeenka ninka loo xulay kana soo jeeda magaalada laascaarad ee xarunta gobolka sool ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha guddoomiye cabdikariin axmed ayaa goobta ka hadlay waxaa uu mahad celiyey xubnaha doortay sida isugu sheegay walow horayba loo sii ogaa in ninkan loo dooranayo guddoomiyaha guddiga doorashada gabar iyo wiil walbo soomaaliyeed ayuu yidhi waxaan gurigooda ugu geey doonaa sanduuqa codaynta waxaan ballan qaadaynaa soomaaliya inay ka guntanto doorashadii afar dhibic shan waa inay ka gudubto doorashadii afar dhibic shan una gudubto doorasho qoficoda guddigan oo markaasi sidaa warbixintuu sheegayso madaxweynaha soomaaliya uu ku soo saaray wareegto madaxweyne ayaa sidoo kale noqonaya guddiga rasmiga ee doorashooyinka qaranka soomaaliya iyadoo aan heshiis lagu ahayn raali leysaga ahayn maamulada qaar ay diidayihin oo hadda xitaa galmuduga ku jirta maamullada diidanlelee guddigaan madaxweynaha soomaaliya ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka guddigan oo muran badan uu ka taagan yahay doorashada loo igmaday ayaa waxaa horay u ansixiyey laamaha fulinta xeerdejinta dowladda dhexee soomaaliya xubnaha guddigan oo ka kooban siddeed iyo toban xubnood isla maantana doortay hoggaan cusub iyadoo guddoomiyaha loo doortay cabdikariin oo haddaan ka sheekeeya guddigan ayaana ka shaqeey doona maamulitaanka doorashooyinka xeerarka kala duwan ee dalka iyo sidoo kale inay hirgeliyaan doorasho qofi coda taasoo gadaal ay ka riixayso filla soomaaliya una aragto qorshaha kali ee lagu xulo karo xasan sheekh mar kale inuu ku soo laabto hoggaanka qorshaha doorashada xasansheekh uu doonayo ayaa waxay si weyn u diidan hogaankii hore xubnahan mucaaradka oo u arka in markaasi madaxweynaha uu uga dan leeyahay damac mudokrors iyo qorsho kalo dadaansi sidoo kale waxaa hanaanka doorasho iyo wax kabedelka dastuurka kasoo horjeeda maamulka puntland midka jubbaland iyo siyaasiyiinta markaasi saamileed ee mucaaradka oo haatan dagaal culus uo kala dhexeeyo dowlada dhexee soomaaliya kadib markii axmudoob kismaayo uu ku qabsaday isagoo doorasho dadban oo ka duwan middaan guddiga maanta loo doortay tallaabooyinkan ayaa uga sii daraya xiisada haatan taagan ee ka dhalatay arrimaha doorashooyinka waxaana muuqanaya in xasan sheekh maxamuud uusan ka laabanayn qorshihiisa ayna ka go-an tahay inuu dagaal la galo ciddii markaasi ka hortimaada qorshaha villa soomaaliya ay doonayso lagu sheegay doorasho dadweyne in loo dareeri doono dhinaca kale waa kuma guddoomiyaha guddiga doorashada sa la wada socotaan gudoomiyaha gudiga doorashada waa wiil reer gaalkacyooda dallinyaro ah aqoonyahana intaas isuma diiaiaa ale markgudiga doraooyiyoo em oo gudoomiyaha gudiga loo doortay maxamed xasan ciro waasii abtay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud weegay wiil mucaaradka barahabulshada ka cajiray in loo doorto gudoomiyaha guddiga doorashada sidaasna aan lagu kalsoonayn iyaguna aysan taageerin marnaba meeaasi markay joogto marka maanta cabdikariin axmed xasan oo loo doorta gudoomiyaha gudiga doorashada waa wiil baraha bulshada sidoo kale ku taageeri jiray xasan sheekh kuna cay jira mucaaradka waa sida aqiiqda xiigdoraada ololaha lagalay wu ku jiraisbiga u b d weliba ragga olo-olaha qeybta kaambeynarada waaweyn ayuu ka mid ahaa sidoo kale wuxuu ka mid ahaa dadka xasan sheekh gacantiisa midig ahaa oo kala shaqaynayay inuu ku soo baxo hogaanka doorashada su-aashu marka waxay tahay wixii shale madaxweyne xasan uu u arkayay inay baadil yihiin see maanta loo xalaalay karaa wiil sidaasoo kale shale xasan sheekh uu diidanaa inuu farmaajo gacan yaro u ahaa sidee maanta u suura galaysaa in madaxweynaha soomaaliya isaguna wiil gacayaro waa uu ka dhiga gudoomiyaha guddiga doorashada yay tahay cidda ku kalsoonaanaysa ninka mucaarad maanta rabitaankiisa uu tigelinayyo yah ninka ku qancaya in cabdiriin uu kala shaqaynayo damac doorasho alaal oo aaminayo yah intaas dadku inay fahmaan soomaaliyeed iyo siyaasiyiintu waa muhiim sababt tahay waaad shala diiday ina maanta ay kuu noqdaan wa markaas aad u macaan badan waay ka dhigan tahay damacaadu meeshu ku wajahan yah iyo doonistaadu halbeegeedu halku yah cabdiriin waa muwaadin soomaaliyeed inuu guddoomiye noqdo waa muhiim oo waa u qalma laakiin su-aashu waxay tahay yacnii see loo heli karaa guddoomiye dhexdhexaad oo shariifna aan taageersanayn danina aan taageersanayn axmadoobana an taageersanayn xasan sheekhna aan tageersanan see lagu heli karaa oo ah nin guddoomiye ah oo si caadila oo cadaalada u gudanaya waajibaadka doorashada wu noqon karaa cabdilkriin hadda nin intaasi guta laakiin waa inuu mawqifkiisa caddeeya warqadna uu soo saaraa oo ku saabsan inuusan xisbina ka tirsanayn inuusan xasanna taageersanayn weliba in la dhaariyo weeyaan intaas ayay ummadda soomaliya ku qanci karaan oo lagu kalsoonaa karaa intaas haddii la waayo waa jugjug meeshaadii joog jidkii shala guddigii doorashada ay mareen ayuu kana maanta maraya waa sida xaqiiqdaa weeyaan sababtay tahay cidna lagama aqbali karo wiil gacanyare ii ah ayaa doorashada ii maamulaya soomaaliyana waa dimuqraadi isma qabanayso haddii soomaaliya eritryo kale oo ay ahaa laheyd waxbay aha laheyd aba jabuuti oo kale oo madaxweynuhu wxii u raba uu samayn kara laakiin wax shalay aynu soo aragnay iyo jid shalay la falay oo weli xitaa geed uusan ka soo bixin in go-aanada lagu gaaraya ay noqdaan kuwii shaloo kale dadka soomaaliya waxay u arkaan riye dhalanteed waaye qodobkaasi waan ka gudbayaa dhinaca kale markaan eegno wararkeenna kale daawadayaal maamulka galmudug ayaa lasoo warinayaa inay ka hor yimaadeen guddiga doorashada si hoose wallow aysan si officiaal u shaacin warkaas laakiin xubno reer galmuduga oo u la hadlay suldaanka t v ayaa u sheegay in galmudug ay diidan tahay gudiga doorashada weliba xubnaha galmudug ka soo jeeda oo guddoomiye u qayb ka ya labada xubnood ee galmudug ku matelaya guddigan waxaa laleeyahay midna mucaaradka galmudug ayuu ka yimid garab ka mida siyaasiyinta mucaaradka ayuu ka yimid ooy taageerayaan midna waxaa laleeyahay dowladda dhexe soomaaliya ayaa keentay waay qoorqoor marka laba xubnood ayuu usoo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha cali xoosh waa laga saara labadii xubnood kuma jiraan labadii xubnood oo qorqoor uu soo xulay in guddiga lagu daro doorashooyinka oo xubnaha dawladuhu ay soo xulayaan hoose ay qeyb ka yihiin ayaa markaasi uu soo gudbiyey qorqoor labadiina waa laga saara le waana meesha ubucda dagaalka u ka taaganyahy wxi kusoo korra qodobkaasna dib aan ka eegi doonaa qodobkeena ugu dambee dowladda soomaaliya waa dowladda faransiiska ayaa markaasi si rasmiya soomaaliya uga cafisay lacag dhan boqol afartan iyo shan dhibic lix milyan oo dollar munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta safaaradda faransiiska ee nairobi ayaa waxaa si wada jira u saxeexay heshiiskaan lagu soo gunaanaday lacagaha deymaha ee lagu lahaa dowladda soomaaliya safiirka faransiiska ee kenya iyo soomaaliya iyo e, wasiirka maaliyadda biixii imaan cige waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulanka safiirka soomaaliya ee dalka kenya jibriil ibraahim cabdul heshiiskan ayaa waxa uu soo maray sida lagu sheega wadaxaajood wejiyo badan leh iyadoo markaasi e sidoo kale daba uu daba socday go-aankii horaantii ee markaasi ee sanadkan doadamada ku bahoobay ururka bariic kalaab ay suurto geliyey inay dowladda soomaaliya si rasmiya loogu saamaxay aba looga saamaxay dayn dhan boqol afartan iyo shan dhibic lix milyan oo dollar taas oo dowladda faransiisku ee markaasi ay kula heyd soomaaliya aba deymaha soomaaliya lagu lahaa ka mid wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya biixii imaan cige ayaa waxuu si gaara ugu mahad celiyey shacabka iyo dowladda faransiiska sida garashada leh oo ay u garab istaageen dowlada soomaaliya iyo sidoo kale saamaxaada lacagihii ay ku lahaayeen dowladda soomaaliya taasoo ku sheegay inay tahay go-aan dhiirashale dowladda soomaaliya waxay si markaasi xooggan ee ugu jirtaa dadaal dhammaystirka hanaanka deencafinta soo gabagaboobay dabayaaqadii labada kun seddei toban waa saddexi labaatankii wasaaradda maaliyadda xukuumada soomaaliya ayaanu hormuud wah wada xaajoodyadan ee ku saabsan arrimahaasi in daynta looga cafiyo soomaaliya waad kumahaasantiii daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna haybtaana halkaan ayaan ku soo gabagabaynaya nabadgeli